gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane maxamed mursal shii abdirahmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee sweden u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Finland garde mursal iyo safiirka dawladda sweden ayaa ka wada hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka bilowday ee dalka iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 300% qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka ayaa lagu faahfaahiyay kulankan oo sidoo kale goobjoog u ahaa xogayaha golaha abdikariim buux sweden ayaa ka mid ah dawladaha saaxiibada la ah Soomaaliya waxa ayna si aad ula socotaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka gaar ahaan doorashooyinka 2022 bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxa gudoomiyaha golaha shacabka soo booqday safiirka cusub ee dalka sweden ee shalayto credentials la aqbalay waxa runtiina laga wada hadlayay madam sweden ay taana wadanka sweden yahay wadan maaragtay xiriir weyn la lahaa waligiiba Soomaaliya oo cooperation fiican ka dhaxeeyo xagga wax sarka aad wax walba ka qayb gashay oo sanadkii dhaweeyd oo kala 100 milyan lacag ah hata maaragtay ku bixisay Soomaaliya waana wadanada runtii aad u tixgeliya maaragtay dalalka soo koraya sida dalkeenno kale qodobka labaad oo muhiimka ah wuxuu ahaa in doorashadani la wada sugeeyo inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay oo waqtiga ay shaacisay fiid iyo ay saacisay maaragtay golaha wada tashiga qaranka ay saacayaan ugu dambeeyay in ay doorashadu sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay ay dhacdo oo marnaba dhicin wax dib u dhac leeyahay. Si kastaba kulankan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay magaalada Muqdisho ka taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay kiiska Igraan Tahliil Faarax oo ahaa sargaalad ka tirsanayd taliska nabadsugidda qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxweynadku isu dhamaaday iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana si gaar ah isugu qabtay kiiska Igraan Tahliil, waxaana xiisadan ay saameysay degganaanshaha siyaasadeed ee dalka.